هلا يا شرم بوي اديك وافقتي اول كروبا هادينا هيستي هذا نوح انا بطل الدين ما دام اكو بيرتي قالته مايكل جاكسون قال كوينه او مايكل جاكسون او بغتي كان انت سلبات خوف ما انت مالك ما انت وحنا هلا بيجك اكرم كل يلا سو دواد ميل كاست اجوتين وحا اكو تقانين انك مني شيغي كل يلا يا وحا اكو تقانين دك ان ان جفو كل يلا ما دام ان كسو هادلين عيان كويناداي اما عيانك انغا امغا شرفت لي ان سينه هدا نهي عيال حمر kale laab sharma boo wax magac u yala awjeedin waa gobolka brander gobolka brander waxa ku dhalinyara oo joogto waa 5000 oo dhalinyara maadaama isku mid sidii eegi faras la cunaa hadu faras isku maray waa dhibaato ay shala aniga aan soo kirin hadu wax kasta u yiraa uma qabaneyno sharma booyo xaalad kasta aad ku jirto aan ognahay dib kasta aad ku jirto dadkaas oo qarqabdana wariya hadii adiga aad u malaysaa aanima kaala waraa ragnimada dadka aniga garab kula siyaana shikor ma rag ahayd adigana todobaatay shan ahayd shala ma imaanka marka aroosaysay waxaan ku qabqabanay inaan nin saaxiibkeen aan garabkeenu ku sinno naagta adigoo ku wareer goor ma adii halkaas gaar soo ma garan ayaal xamar adaa u baahan ayay kuuma baahno hadii xaaladan aad wax ka bedel weysana waxa balan ugaa xogtadan inaan taagtaago kaano shala inaad milyumaan qaymin ninka cadii aniga waa maanta inaan kala tagtay ninka cadii aniga waa milyumaanka hooyadu wax keenana waa aniga wax kasta oo xogoba ogtaan kale laab hadii ka tinad kristo lugsiyo calaamada kristiga aad qaadan rabtana in anaga na afligaadays amniga afaysan ma maqla anaga hadalka aad tiri waa naag anaga aan furno kale wax dhibaato ma laha maanta naagta aad furto hadii kula qeyrisa aamiin qaxad wax maxaa kurdow arkay waa waana hadalka aad tiri ciyaar xamar imsa aad bixina sideedba naag anaga aan furno kale tahay heerka aad gaarsiisata ama xaaladda aad iska dhaadhicisano kaar leysan kana ciyaar xamar shala waa noolayaan shan laayga ku soo aan bixiyay waxaan ka dhex arkay tota youtube gal in ciyaar xamar garab ku siiyay laakiin waxaan faasinaya naag dambaha khayaane nin dambo ray xamar inuu naagta ku wasabarteedii ka tag diyaar ma nihi kale laab waxaan ka codsanaya gabdhaha soomaaliyeed gabar dambaha guursan hadii ray xamar go'aanka i gaaray waxa waayay naag nin qabada inuu doomanayo leejid aan kala hadlayo sharma boy adiga waafaqatay awl koroba haadina haysatay hadana waxa noqoto nudiin maadaama aan ku biirtay qaybta michael jackson gaalka u weynaa oo michael jackson oo baqtiyay kaalintii labaad qofka ku jiray waa adiga mareeka markaa tagtay xaaladda aad marayso ama xaaladaha aad ku dirtay waa la dareesay ina michael jackson iska dhigto diinta tartiib aan u baxday isku day soo saar ina gaal weyn oo kristanata dadku ku gubin waxba iska qiimeyn soo magara maadaama hadda maanta mareeka tagaysay adduunyada nin bay ilaahay ku fiyaa sanad kor galku waxa uu ku fiyaa adduunyada neema dheeman u jaftay sanadkan adduunyada waxa uu ku jaftay adiga laakiin waxa uu ku faasinayaa diinta marka ka baxdo wax faa'iido ma lahan naarta waa gelirtaa loo jeedaa kowde adduunyada isku gud laakiin gabar dambo Soomaaliya guursan ciyaar xamar go'aanay ka gaareen fucking guy arbot naag tirta sharma boo inuu guursato waa inaan aniga guursataa hadii kale laba nin lay noqonay sharma boo xaaladiisa todobaatay shaba markii la baaray ama loo geeyay isbitaalka weyn la geeyay xaaladiisa la baaray waxaa la sheegay inuu haaf naag yahay meenamada ragga eeyga boo xir kara lahda hadaa dirac naagad u gelisa waa gabar qurux badan ay noqonay ragga hadaa dharnimaad u gelisa rag u noqonaa ha isku deyn marka hadii shaati iyo finaanad aawo aswaal aawadato inaan rag tahay dumarka qaldin ha qaldin dumarka qaldin club ku dhalo wasa